afayankii hore ee maamulkii ximin iyo xeeb maxamed umar xagafe ayaa maanta lagu dilay magaalada muqdisho isagoo sidoo kalena isku day dil uu ka badbaaday taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka general xasan maxamed cali faafayno arintan ku saabsan waxa ay noo soo diray aways maxamuud jilco oo muqdisho uga soo warama telefishinka rtn hubeysan ayaa weerar qorsheysan ku dilay allaha u naxariistay afayeenkii hore maamulka xibin iyo xeeb maxamed cumar xagafey weerarkan ayaa ka dhacay agagaarka isbitaalka digfer ee magaalada muqdisho waxaana la sheegay in kooxaha dilka geystay oo watay gaari ay rasaas ku fureen gaari ula socday allaha u naxariistay afayeenkii hore ee maamulka xibin iyo xeeb maxamed cumar xagafey goob joogayaal ayaa saxaafadda u sheegay in dableyda ay saarnaayeen gaari nuuca loo yaqaano baraado rasaasna ay hubiyeen gaarigii uu watay allaha u naxariistay maxamed cumar xagafey waxaana dilka kadib halkaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale dabley hubeysan oo watay gaari ayaa weerar ku qaaday gaari uula socday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka nabadsugidda isirdoonka qaranka soomaaliya xilli uu marayay agagaarka isgooska ceelgaab ee magaalada muqdisho goob joogayaal ayaa ku soo waramaya in kooxaha weerarka soo qaaday ay rasaas ku fureen gaari uula socday jeneraal xasan maxamed cali xasan dheere oo ka tirsan saraakiisha hay-adda nabadsugidda qaranka marna soo noqday taliye ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda qaranka weerarkan ayaa la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray jeneraal xasan dheere waxaana sidoo kale weerarkan ku dhintay hal askari oo ka tirsan ilaalada jeneraalka waxaana sidoo kale dhaawacmay wadihii gaarigii ay saarnaayeen kooxihii gaariga watay ee weerarka soo qaaday ayaa goobta isaga baxsaday waxaana halkaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan nabadsugidda qaranka iyo booliiska kuwaas oo goobta ka qaaday dhaawaca jeneraalka waa weerarkii labaad oo saacado gudahooda ka dhaca magaalada muqdisho waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada ammaanka dowladda ay gacanta ku dhigeen kooxihii weerarka geystay iyo gaari ay wateen iyaga oo maraya xaafadda jamhuuriya degmada kaaraan ee magaalada muqdisho aways maxamuud jilco r t n muqdisho aada buu umaadsan yahay kaasi wuxuu ahaa wariyaheena aways maxamuud jilco oo muqdisho inooga soo waramayay haatanna waxaa istuudiyaha igula sugan bilo gurxan oo ah saaxiib aaday isugu dhawaayeen allaha u naxariiste afayeenkii hore ee maamulkii hore ee ximin iyo xeeb maxamed cumar xagafey oo markaasi inooga sheekeyn doona aqoonta uu u leeyahay marxuumka bile haye umadsan tahay ugu horeyn horta allah u naxariisto maxamed ugu horeyn waxaan halkan tacsi ugu dayayaa eelkii qaraabadii uu ka geeriyooday waan leeyahay maaragtay samar iyo eman kulligan allah naga wada siiyo maxamed cumar xagafey de sida dadka dhanba inta badanba dadka soomaalida hadda ayaanta hadda maga yaqaaneen maxamed wuxuu ahaa afayeenkii maamulkii ximin iyo xeeb oo ka talin jiray deegaanka gobolada dhexe qeybo ka mida maxamed wuxuu ku dhashay magaalada gudin labe ee hoos tagta degmada cadaado ee gobolka galgaduud dugsiga hoose dhexana halkaas ayuu uga soo baxay dugsigiisa sare wuxuu ku qaatay magaalada dhusmareeb kabacdina xamar ayuu usoo wareegay burburkii kabacdina 90-giina wuxuu aaday qurbaha ayuu aaday wuxuu ahaa reer london xaafadda tottenham ayuu deganaa nin aaday halkaas lagu yaqaanan uu ahaa 2008-dii ayuu dalka bilaabay dib inugu soo laabto xilligaas oo la dhisayay ama la yeelerayay maamulka ximin iyo xeeb wuxuuna ka qeyb qaatay maamulkaas intii sane oo meeshaas ka shaqeynayay nin aada uga dhex muuqday u ahaa maxamed bilihii u dambeeyey hadda waxaan wada joognay doorashooyinkii xildhibaanimada ee golaha baarlamaanka degmada cadaada ka dhacaysay marka halkaas ayuu aan aada muddo dheer oo bil hadda november a malaynaya in hadana wada joognay oo si fiican ugu sheekaysan jirnay muddooyinkan dambe jaga oo hadda la ogyahay ma uusan haynin laakiin nin siyaasadda aada ugu dhex jiro ahaa dadka siyasadda ku dhex jira ah waa nin dad badan saaxiibo badan siyaasadda kuleh waa nin sidoo kale media ayuu qeyb ka ahaa t v kalsan dadka madaxda ah oo ku jiray wuxuu kaloo madax ka ahaa idaacadda gobolada dhexe ee ka shaqeysa magaalada cadaado marka nin aada iyo aada u qalbi furan oo fiican oo sheeko fiican oo maaragtay raba wadankan inuu maaratay wadanka soomaaliya qeyb weyn ka qaata inuu dalkaas dalka soomaaliya uu nabad noqdo ayuu ahaa aada baad umahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa bilo gurxan oo ah saaxiib aada u dhow islamarkaana nooga sheekeynayay taariikhda allaha u naxariistay afayeenkii hore ee maamulkii ximin iyo xeeb